ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano lii booliska. Cid kale oy dili karaan ma jirto, qabiil kale oy taaban karaan ma jirto, degmo kale geli karaan ma jirto. Waxay layn karaan, kufsan karaan, dhici karaan, waa ogaadeen. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waxaan ii sheegayaa degmada Xarshiin ma tegi karaan, Araarso oo ugu xigta deegaan ahaan waxba kama qaban karaan. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay.